علي محمد قيل وينو راد قلين كبحيا أضياشي هالله بيشي هالماحي هاد ويني كبحيسا عيانا رالي قلين ونو كالا مغمشو ونو كوا ونو كوا مدى صوماليات قيب كميدا قيب كميدا الصومالي ما لما الصومالي ورن ما يا قيب كميدا قيب كميدا محلي رادا مرك على كي وطن على وحي وطن قدودا على كاسو كمد كتر جماية indii gudul kaan soo daatay umada kalena ay weedankan ugu haysato haduu raali gelin ka bixin si degdeg ah meeshaas loo isugu baabay calankaas loo sii rumoobay haya oo kale meesha dawladda federaalka qayb ma ka tiinay Soomaaliya dadka dawladdaas waa iska soo martay gelinna anagu ayaguna martiyay ku yihiin oo biriyo ka baxaya oo qoftima loo jaray oo kursi ku fadhiyo markii timaha loo jaro waa asaga isaga kacaya kursiga kursiguna saasoo meesha ku yahay muqdisho macaasimada Soomaalida ay leedahay ba maya waa meel aan dadka isaga marti gelinno inta isaga soo ururahayaan ciidamada amisam qayb ku leeyeen muqdisho nimanka maya suuriyaal ahaan isaga joogan meeshaas waa meel isaga xogaa mushaar ku qaataaro waa nimanka dariska aan lahayn laakiin aan unuka iska la meeshaas lahaashiina sida ku cadeynaysan muqdishina leedahay waxa lagu cadeynay waxyaalo badan oo meeshaas yaal yaalna fuuqa rasaas weyn taala umad badan oo ay lagu jara meelahaas annagu dhiigayaga u soo daadin maxaad leejin kartaa ilaa hadda gorgorada aad muqdisho ku siibateen inay jirto kastuumayaal badanaa kula baxnay meeshaas annagu oo yaad ka siibateen ummadii waddanka markii hore haysan jirtaa ka kicinaa qow dastuurka ay qoonsanteen dastuurra annagu kaayo un baan aqoonsanaa cali maxamed geedi raali gelin ha bixi